gudoomiyaha majmaca culimada soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayay ee soo gaaray magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey culimanaha labada gole ee maamul goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland culimo awdiin iyo marti sharaf kale soo dhaweyn iyo ismarxabeyn kadib ayaa waxaa wafdiga loo gudbiyey hoolka nasashada ee garoonka magaalada kismaayo iyagoona halkaas warbaahinta kula hadlay sheekh cabdirashiid weli ibraahim gudoomiyaha mu'asada al umma ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaashaha gudoomiyaha majmucada culimada soomaaliyeed iyo culimo kale ee la socotay wuxuuna sheegay in 14 bisha magaalada kismaayo uu ku qaban doono wuxuuna sheegay in 14 bisha magaalada kismaayo uu ka furi doono muxaadarooyin diini ah oo lagu wacyigelin doono bulshada qaybaheeda kala duwan raaqibat lmuttaqiina wala cudwaana ila cala aalimiin washhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah washhadu ana muxamadan cabduhu warasuulu insha allahu tacaala arrintii aan sugaynay culimadii yaana soo gaadhay sheekh bashiir axmed salaad uu hogaaminhayo culimada waxaan leenahay soo dhowaada reer kismaayo magaaladiinnii aada culimada u ahydeen inta badanna idin sugaysay ku soo dhowaada annagana farax bay noo tahay maanta imaatinkiinna dadka reer kismaayana sharaf weyn bay u tahay imaatinka culimada intaa dhan cadadkaa dhan ay soo gaadhay waana idinka mahad celinaynaa xilka aad iska saarteen inaad soo booqateen magaalada waan idinka mahad celinaynaa soo dhowaada culimo noo soo dhowaada wadankii agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta jubbaland mudane cabdi faqdiid ayaa dhankiisa asna ka hadlay yihiin isagoo sidoo kalena sheegay inay ku faraxsan yihiin culimo awdiinka soo gaaray magaalada kismaayo soo dhaweynna insha allahu tacaala culimo awdiinkii reer soomaaliyeed oo noo timid uu hogaaminaya sheekh bashiir doctor sheekh bashiir sidoo kale sida hadda aan xogta ku hayna culamo kale galabta ilaa iyo waqti kalena imaan doonaan runtii ka dowlad jubbaland anagoo wakiil ka ah runtii dowladda dowlad goboleedka jubbaland waxaan ku faraxsanahay inayna soo gaarto culamadii oon baahi badan loo qabay sida hore uu sheegay agaasimaha waxaan dhihi doonaa waa la sugayey runtii waxaana kulay la kulmi doontaan madaxda igu sarreysa dowlad goboleedka jubbaland uu ugu horeeyo sheekh axmed maxamed islaam madaxweynaha annaguna mar walba waxaan u dhiiranahay ama diyaar u nahay runtii inaan soo dhaweyno cid kasta oo ku kordhinayso runtii waxtar hadda waxaan dhihi karaa inta la soo dhaweyn jiray ama wufuuddii la soo dhaweyn jiray waa wufuuddii ugu qiimaha badneed oo runtii aan soo dhaweyno maanta wasiirka wasaaradda macdanta biyaha iyo tamarta jubbaland maxamed yuusuf cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay sida ay u arkaan wafdiga soo gaaray magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose ahlan wasahlan culimada waxaan leehay insha allahu tacaala soo dhowaada allah idin barakeeyo ana runtii aada baan runtii u faraxsanahay waxaan ugu faraxsanahay culimadaydii oo haddana misna wasaaraddaydii insha allahu tacaala marti u ah aada baan ugu faraxsanahay culimada hadda soconaysa kulligood macalimiintaydii bay u badan yihiin dadkii soo tarbiyeeyo weeye marka insha allahu tacaala soo dhowaada kuna soo dhowaada magaalada kismaayo kismaayo iyo ehelkeeda runtii culimada way jecel yihiin wayna rabaan waana shayga ugu fiican oo kismaayo ay heshay waa haniimo in culimada intaan la-eg maanta ay yimaadaan oo ay dacwad u yimaadaan siyaasa loo iman jiray laakiin culimadu maanta islaax iyo dacwo iyo muhiimaddii ambiyada calayhim salaatu wasalaam bay wadaan waxaana isleehay reer kismaayo iyo soomaaliduba waxay ugu baahan tahay maanta waa dacwadaas in maxaan ku dhahaya culimada dacwadda laga qaato ummadda islaaxaadkeeduna wuxuu ku jiraa dacwadda culimadu ay wado gudoomiyaha majmac culimada soomaaliyeed sheekh bashiir axmed salaad ayaa ugu dambayntii ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhaweeyey magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose wuxuuna intaasi ku daray in magaalada kismaayo uu maalmo ku sugnaan doono ilaahi subxaanahu watacaala baa mahad iskale mahadan la koobi karin fursaddan iyo kulankan inoo qadaray inoo fududeeyey runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay aniga culimada socotaa inaan maanta aan soo gaarno dowladda jubbaland runtii ziyaaradan iyo kulankan iyo ziyaarada mar hore ayay ahayd inaan soo aadno oo mar hore ayaa madaxweynuhu uu maaragtay aan martiqaadka noo fidiyey laakiin annagaa iska mashquulsanayn runtii marka waaba soo daahnayba oo mudnaantiinnii iyo martiqaadkii aanoo fidiiseen waa ka soo daahnay marka aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan aan soo gaarno magaaladan iyo dowlad goboleedkan oo aan wax ka oofino ballamadii aan galnay insha allahu tacaala runtii hadda dad fiican iyo dal fiican ayaa u nimid dalkii culimmadu maaragtay runtii yani asalka u lahaa weeye
marka wadin salaamayna waxaan ka mahadcelinaynaa soo dhaweynta qiimaha leh maxamed geela xasan wararka telefishinka caalamiga ee star magaalada kismaayo